وفتي بلادنا ويوغامين ايان قدوميها قولها ديغان كيد ديغ مدى بربرا مدنى عبد شكور محمود حسن عدين يقدوميها قبل كساحل دكتر احمد محمد حاشي سيدو كلنا اي حبنا كيهين حبناها عصوب اي قولها ديغان كيد ديغ مدى بربرا يبضيبا اقاسميا شوحيها كالدوان الدولة دهوسي ديغ مدى بربرا ايا صفر اقوك عتمي ديغا مدى باريغا قبل كساحل قارهان ديغ موي كحاقل ايا لا سعيد لي ايا سيدو كلا كدوات صدن تولو ديغا مدى سيهوستاقا safar kan ayaa waxa uu sidii ay dhibaanada iyo waliba maamulka gobolka iyo degmada Berber ay ugu kuurgal lahayeen xaaladaha dadka deegaamadaasi ku dhaqan deegaamadaasi oo ah deegaamada laga soo doorto xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berber dadka deegaamadaasi ku dhaqan iyo masuuliyiintooda oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay halkaas ku soo bandhigayeen baahiyaha ay qabaan iyagoo si gaar ah u xusayay baahiyaha waxbarashada caafimaadka iyo waliba biyaha waxaan jeclahay in lix galaas baadhisaneen labada galaasna loo kordhiyo geyrna lagu xidho si dhulka loogu seefkareeyo qodobka saddexaad aan gudbayaa waxa weeye biyihii way xun yihiin biyo la-aan baa ka jirta biyihii way waxaysbayaan aad bay biyuhu waxaysayeen noloshuna waa biya kama soo hadha biya waxaan u dhaafayaa shan mawduuc oo cabashadooda aan wax ka muujinayo lambar one waa taa caafimaadka aynu hoos joognaa waxa weeye waa qoobada yarun badho qodobka labaad hore waxay laysaga xil saaray in biyo laga qodo halka kan oo magaalada gudaheeda lasoo gaarsiiyo dayac badan baa ku dhacay dayacaasoo meelo badan ka imaanaya meesha koowaad waxa weeye raxmadda ilaahay ilaahay shubo dixdaa daadku marka uu soo mar mas-uuliyiintii gobolka iyo degmadu ay marayaan bal inanoo ogolaado inaanu dhigno bal askari jiifa wixii sharcigu ogol yahay oo suurtagala hasaan ku dari lahaa qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berber oo iyaguna goobahaasi waftigu marayay ka hadlay ayaa ugu baaqay gudahaan dadka deegaamadaasi ku dhaqan inay soo bandhigaan baahiyaha lama dhaafaanka ay qabaan sidoo kalena waxay ku ammaaneen guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berber iyo golihiisii hore waxqabadyo baaxad leh oo ay deegaamadaasi ka qabteen hagal wax fara badan bay ka qabatay degmada Berber ka qabatay day caafimaadka tahay duwada dhexra ka qabatay wixii dhibana waxa ka hadlaya deegaanka ka hadlaya aad iyo aad baan uga mahadcelinaa waxqabadkii hore hadduu caafimaad yahay hadduu amniga la dhisan yahay hadduu sekretariga amniga aynu ku jirno aynu ka qayb qaadanay uu yahay hadday tahay xanaanada caafimaadka oo aynu qayb la xalay inagu dhisnay MCH ka dhignay markaas si hadalka uga faa'iideysaan waxa ujeedadu ay tahay baahiyihii deegaanadiina la ka soo doortay minbari ilaa galbeed boodaale ilaa bayl axmale waa la marayaa goobalba waxaa la weydiinayaa baahiyaha ilaahay baa dabooli karee aadmi wuxuu qaban karaa wuu iska yar yihiine meelaha kuugu darana degaanaha noo sheeg inta qure aanu socona aanu wadnay imikana halkan aanu ku sugannahay kolley safarka waanu sii wadi doonaa ujeedkayga safarku u daaraya waxa weeye inaanu baahiyaadka aasaasiga ah ee tuulooyinka aan ogaano tuulada waxaanu ka rabnaa marka wixii ay dowladdu u qabatay ee qabsoomay halka ay marayaan iyo xaaladooda inaad ka warbixisaan oo guddida magaalada ay ka warbixiso wixii loo baahayay baahiyaadka ah ee weliba kuwa daruuriga ah iyo siday u kala haboon yihiinna dabeedna waa la kala naaqishaya sida ay siniyaa u kala leeyihiin dabeedna wixii ay yeelataa insha allah waxaan idiin rajaynaynaa in wixii aad ka heshaan dee laydiin soo daayo wax laydiin qabto dhaqaalaha iyo resooskanu haysanaan uu kooban yahay sidaa aada ka dhawaajiyeyna maayorku siduu ugu dadaalay halkan aanu dhulkan aanu soo marnay way koobanta meel ugu dadaalay maayorka Berber golaha deegaanka Berber tuulooyinkan soo maraynay oo dhan aad iyo aad iyo aad baa uga mahadnaqeen idinkuna waa ka mahadnaqdeen maanta waxaan u soconay si raggiiga horreeyay sheegeen qiimeyn inaanu samayno waa lixdan iyo jarjar tuulo ee gartay inay u kuur galaan soo ogaadaan soo dirsaan baahiyaha kala duwan ay leeyihiin dadka ku nool degmada Berber oo runta ay tahay in la taabto mas-uuliyad weynna naga saaran tahay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dhammaantood.
marti gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Mudan Cabdi Shakuur Maxamuud Xasan Ciidin ku xigeenkiisa Nuur Cade iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Ahmed Maxamed Xaashi oo iyaguna goobo fagaaraha kala hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaamadaasi ayaa u ballan qaaday in sidii hore ay wax ugu qaban jireen si ka badan wax ugu qaban doonaan iyagoona sheegay inay baahiyaha ka jira deegaamadaasi si gaar ah u kala qoran doonaan oo kuwa muhiimka ah ay ugu dari doonaan miisaaniyadaha soo socda ee golaha deegaanka degmada Berbera safarka iyagu ay tahay in aanu xogogaal u noqono soo kormeerno dhammaan tuulooyinkii laga soo doortay golayaasha deegaanka ee degmada Berbera sidaa daraaddeed ujeedada safarka iyagu waxa weeyaan inaanu baahida tuulooyinka aanu marayno qorno sida ay u kala muhiimsan yihiin deegaankii councilkan cusub ama deegaankan cusub soo doortay golaha deegaanka cusub inay dib ugu noqdaan dadkii doortay eegaana guri kastaba duruufta iyo baahida taalla si markaa wax looga qabto markaa baahi dee ma dhammaato waynu naqaanaa degmada Berberena waxay xukuntaa dhul aad u baaxad weyn sidaa awgeed annagu waxaanu qaadaynaa maanta baahidataa deegaanka si adag baa loo bilaabinaya laga bilaabo maanta waxa aanu ku soo aragnay aanaan ku arkin waxaanu soo aragnay godad dhan oo dhir dhan oo la xasuuqay oo godkii dul yaalla oo weliba magaalada ku dhow markaa heedmaankan ka doonayaa ciddii shiday liiskooda inuu keeno annaguna waxbaanu ka qabanaa taasi waa taas ta kale wixii wax qabad ahaa iyo baahidii aad sheegtay sida wax looga qabanayo golaha deegaanka iyo maayirkuba way idiin sheegeen iyaduna saasay ku dhan tahay waxa weeyaan nidaamka loogu talagalay unbay u socon doonaan waxaa kaloo ta saddexaad waxa weeye dhinaca nabadgelyada markasta oo halkaa aada wax u baahataan ciidan baanu idiin soo dirnaa degdegna way idin ku yimaadaan maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.